مستر مغا سورير استرير يا يا وعي لمبرك واحدة تليفونة دا دوليمات كاكاچ وابا اسوغو كوار جيليين دبات سووچه دي معالين كيسين وقرب كيسا كوم يردابو المي واحدة كاچ وابتا تليفونة دا غرونكا بيرت ايا تلمامي سيو سين نبتگر يا غرونكا وقد چين لها ديارة دا مستر مغا سايا مركي دنبالوغو آمانين وسيدك دا غاهوغا فلعيلي حالة دا كوسو كورو دا اسلام مركان دا غنان شموچي عطكي لغا دوباي مركي عوليس كو سووچه يا مركي دنبال بلشدا للاو داقي وحانا لمغلي karaysa go'marka wara sharaxay xaaladda macalin Kiiza kadibna duulimaadyada la wareegaya waa uu igu soo dangeegsaday waxaan isku dayay inaan fariisiyo balse uu igu soo duldhacay haddana ayuu yiri qoryaha telefoonada diyaaradaha ka jawaaba markii la weydiiyay inuu yaqaan duulinta diyaaradaha Kazana wuxuu ku jawaabay kan 10kii koobaad ayuu ahaa Master Magas ayaa horey u qaatay 2 cashir oo duulimaadyada ku saabsan balse waxay ahayd markii koobaad ee uu diyaarada wajaho waligiina iskuma dayin inuu diyaarad dejiyo kadib markii uu saacad ku dul wareegay garoonka Chankat Airport ee ku yaala magaalada Beirut isagoo oo tijaabo sameeyay wuxuu si nabadgelyo ah u dajiyay diyaaradii waxaana halkaas ku sugayay xubnaha qoyskiisa iyo shaqaalaha gurmadka degdegga ah duuliyaha macalinka ahaa isbitaal loo si qaaday isagoo xaaladiisu degan tahay ma jiro wax dhibaato ah ama burbur ah oo gaaray diyaaradda xaqiiqda hadii laga hadlo si wanaagsan ayay u deg Cabdirashid Maxamuud Maxamed Wararka Star TV